السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان وشبكة دورك إجرات تي في قد بدأ الحل عن الدوام دون تان وح كمدة دولة فدرالك الصومالي ودقاله جن فرق وشبتيه جميعها إس سي قاتمو عبد القادر فردية كاسو هذا ديب كل أبانا يم جلد الله سبحانه ده حرم تقبل كسولا ففهنا كل دوان وكسو بحيها ورد أي كوحد على الشباب كو قاضي فريسماي عيدان كد ولدة إيه كوة ديگان كو كلا هايين دولاد كما غالادة قرعيل إيه قبل كغل قدودة هي آد عالم إيه أو قدو دحا قوغدة آدنها وصو جي لسي إن محكمة لسو تاقو دادكي كدن بيهي دن بيهي دقالي كرد عاي مغالادة لاسعانو دا فالعيلين حوغان وكرد لطاي تلابا وقاداي مدحوينها مامولكا هرشبه اللي علي قولا وحسين وحاد كلو داوان دونتان وراركي وغود جنبيي اي غزا يهود دولا كل ما يسا عم بارين تي وحو غنائي دا كغدال مركي اي قادي تلابوين وحوش نما وكرداناها شعب کا فلسطينيين تا قدو بدا يوحي كلا يسو كردب واندين سو قد بين دونا هدي الله اوود دليهرا لكا نقطة ديار گروبا صاحبيال isku soo laabashada boormar kala daawadayaal halkani waa Graa TV xasuusna wadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka la ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan hoggaamiyaha SSC qaatumo Abdul Qadir Firdiye ayaa soo gaban gabeeyay kulamadii uu ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka halkaas oo muddo 7 ah ku joogay caasimad uu ka helay madaxda dawladda dhexe ee Soomaaliya isagoo hadda dib ugu laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola kulamo dhowr ah way ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka kulamo dhowr ah way ku yeesheen magaalada Muqdisho hoggaamiyaha SSC iyo madaxda filo Soomaaliya ayaa looga wada hadlay xaaladda guud ee gobolka Sool iyo damaca dadka reer SSC qaatumo ay ku doonayaan inay kaga mid noqdaan maamul goboleedyada hoostaga dawladda dhexe ee Soomaaliya waxay sidoo kale diirada saareen xaaladaha binaadnimo ee ka dhashay curaadihii muddada 8 bilood ah ka socday magaalada Laascaanood kuwaas oo dhaliyay barakac bulsho iyo burbur soo gaaray magaalada xarunta u ah gobolka Sool ee Laascaanood ila wareediya si dhow la socday kulamadii magaalada Muqdisho ku dhexmaray madaxda dawladda iyo wafdiga SSC qaatumo ayaa noo sheegay in dawladdu ay siisay hoggaamiye Abdul Qadir Firdiye lacag gaaraysa $1 million Mareykanka taasoo la sheegay in wax looga qabanayo xaaladaha binaadnimo ee ka jira gobolka Sool kuwaas oo ka dhashay dagaaladii halkaas ku dhexmaray ciidamada Soomaaliland iyo kuwa deegaanka ilaahay nu soo xiganay ayaa noo xaqiijiyay in lacagtani ay dawladdu u qoondeysay maamulka SSC qaatumo ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood laakiin aan la xaqiijin karin in si toos ah loogu wareejiyay hadda iyo in kale madaxda dawladda Soomaaliya oo maamuus iyo soo dhaweyn u sameeyay wafdiga ka soo kicitay magaalada Laascaanood ee uu hoggaaminayay Abdul Qadir Firdiye ayaa sidoo kale waxay u sheegtay in aanay inta uga hari doonin isla markaana dawladda Soomaaliya ay si dhow la socon doonto xaaladda dadka reer SSC qaatumo Abdul Qadir Firdiye ayaa hadda soo gaban gabeeyay kulamadii uu ka waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isagoo hadda dib ugu laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halkaasoo hadda laga dareemayo qabanqaabada soo dhaweyntiisa madaxda sare ee Soomaaliland iyo masuuliyiinta ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq ee ku jira dawladda dhexe ee Soomaaliya ayaa jeclaysan soo dhaweynta iyo maamuuska loo sameeyay wafdiga SSC qaatumo ee lagu casuumay magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dawladdu ay ka hadleen soo dhaweyntaasi iyo sida ay kaga xun yihiin
وحيابها مدحدة الدولة قراهان الرئيس الوزارة حمسة عبد البري وكرهد لي هجاميها SSC وحاكمدها ها أرمها أمانكا إيا سيدي حال نبادئ لوغود دمين لها قلقلتو ينكا كجراها قبل كاسي حسي يشي مدحوين موسى بيحي عبدي ومالين كوركها لي مقالدة هرقيسة أيا شيغي إن أي قرشين أيان سيدي أي ديب غلو ريقي لها أيان فريسميه لغسو ساري عيدا مدى شان يلا باتنك بشي أغوستو مدحوين بيحي أيا شعب كوغو باقي إن أي أمي دوبان حالد الدقالي أي كجير توهو سمالي لان لنا حكي علادها قدها يدو فوكس كالا ساري يو سيدي أي سمالي لان أسو عشان لحي دا حدوده دي واي حدا جوغان وحو غياري عدوغا سمالي لان مامول كالو غدا واقاي مغالادا لاس عانو يا وحقرات كا بيشا دول بحان تي ايا حيلي غني دادال وجرا سيدي اي دولادا دحي سمالي يو غيري لحايين اقون سي لامدا كان اي حيستان مامول غبالي ديادا كالي سيدا جوبالان بنتلان اي قلمدو تاسو اي سيوين كغدaga لماي سوهو سومالي لان او شانيا طبانكي سنه لسو دافاي حكومي سي غوالادا سي خورانتي سند كاني لباكون لباتان يا صده ايا وحا كابلو داي غوال كسول كعدونا لوغا سو هرجي دو سومالي لان كواسو غو دامباينتي سببي شانيا لباتان كبشي اغوستو ان عيدا مدى ملتاري غدaga لوغا سو سارو فريسيميه اي كجوغين دولات كلاس عانود iyadoo xilligaana lagala haray sanad military iyo maxaabiis farabadan wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada dawladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay duuleedka magaalada Gureceel ee gobolka Galgaduud dagaalka ayaa qarxay kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Bari Ujeed oo u dhaxeeya degmooyinka Gureceel iyo Eelbuur oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weerarka kadib waxaa sidaasi ku bilowday dagaalka fulka fula oo u dhaxeeya ciidamada isbahaysanayay ee difaaca shacabka iyo xoogga dalka iyo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. ila dadka deegaanka ayaa noo sheegay in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxaana jira qasaare xoogan oo soo kala gaaray labada dhinac saraakiil ka tirsan militaryga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay iska caabiyeen weerarka uga yimid dhanka kooxda khawarijta ee Al-Shabaab isla markaana ay xubno badan uga dileen deegaanka Bari Ujeed ee ay soo weerartay kooxda gudoomiyaha degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud Faarax Cabdi Macalin oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay la kulmeen qasaare xoogan isagoo tilmaamay inay ka carareen meydad iyo gaari dagaal gudoomiyaha degmada Gureceel ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka galmudug ay hadda ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay ee Shabaab ku soo weeraray dhinaca kale kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dhankeeda la wareegeen saldhigga Bari Ujeed kadib markii ay ku soo qaadeen weerar xoogan waxayna sheegeen inay dileen 61 askari oo ka tirsan ciidamada dawladda deegaanka la weeraray ayaa hoos yimaada degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud waxana ku yaalay laba saldhig oo waaweyn oo ay ka hawlgalayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawishta galmudug weerarkani xoogan ayaana muujinayaa in Al-Shabaab ay wali awood ku leedahay gobolka Galgaduud waxayna dhawaan dib u soo galeen deegaanadii horey looga saaray ee ay ka soo baxeen ciidamada dawladda xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan waxana dhaqdhaqaaq iyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Gureceel ee gobolka Galgaduud way ku sii qulqulayaan ciidamo dheeraad ah si ay ula dagaalamaan Shabaabka halkaasii soo weeraray Gureceel iyo agagaarkeeda ayaa waxaa muddooyinkii dambe lagu ururinayay ciidamo loo diyaarinayay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si ay u xoreeyaan deegaanada maamulka galmudug loona soo gabangabeeyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhara kooxda kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dawladda iyo kuwa Macawisleyda
kooxda al-shabaab ayaa si weyn loogu jabiyay maalmihii la soo dhaafay dagaal ka dhacay koonfurta gobolka mudug iyadoo hadda kooxdu ay ka sii dhamaanayso gobolka mudug oo noqonaya hakii ugu horeeyay ee laga tirtiro kooxda al-shabaab hadii laga saaro tuulooyinka faraqutiriska ah ee ay wali ka joogto kooxda madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo laba bilood ah ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka hor intaan dib ugu soo laaban magaalada Muqdisho halkaas oo ka waday abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxda khawarijta ee Al-Shabaab taas oo qorsheynayay in la soo gabangabeeyo wajiga koobaad ee dagaalka oo bartamaha sanadkii hore ka bilowday Galmudug iyo Hirshabeelle si loogu gudbo wajiga labaad oo isagana ah diiradda lagu saari doono Koonfur Galbeed iyo Jubaland hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee loo yaqaan Amnesty International ayaa qoraal ay u dirtay golaha amniga ee qaramada midoobay guddiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxay ku dalbatay in lala xisaabtamo dadkii jareebooyinka ama dambiyada dagaalka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hay'adda caalamiga ah ee u dhaqdhaqaaqda xuquuqul insaanka Amnesty International ayaa qoraalkeeda ku dalbatay in ay lama huraan tahay in dadkii dambiyadaasi geystay oo la yaqaanuhu si degdeg ah baaritaan buuxa loogu sameeyo maxkamadna la soo hortaago hadalkani ka soo yaray hay'adda Amnesty ayaa taageerayo warbixin ay horey qaramada midoobay uga soo saartay dagaalka Laascaanood kaasoo lagu tilmaamay shakhsiyaad ka soo jeeda hoggaanka Somaliland iyo kuwa SSC qaatumo oo ka dambeeyay isla markaana ku lug lahaa xasuuqyadii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tani waa warbixintii labaad ee hay'adda Amnesty International ay ka soo saarto dagaalkii ka dhacay gobolka Sool iyadoo dalbanaysa in baaritaanka buuxa lagu sameeyo waxyaabihii ka dhacay magaaladaasi muddada 8 bilood ah ee ay dagaalamayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland sida muuqata ee hay'adda Amnesty International waxay xoog saaraysa mas'uuliyiinta Somaliland oo loo tirinayo in ay duqay moo ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood kuwaas oo wax ku noqdeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan intii ay la hardamayeen ciidamada militarigu dadka deegaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guula Xuseen ayaa qaaday talaabo dhalisay hadalhayn xoogan kadib markii uu magacaabay guddiga fatahaadaha iyo dabaylaha El Nino ee maamul goboleedka Hirshabeelle guddigani oo ka kooban 12 xubnood ayaa waxaa gudoomiye looga dhigay xildhibaan Caashe Khaliif Maxamed oo ah wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guula Xuseen oo ka duulaya aafooyinka ka dhalan kara fatahaadaha iyo duufaanada El Nino ayaa magacaabay guddiga fatahaadaha iyo dabaylaha ayaa lagu yiray wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee magaalada Jowhar qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Hirshabeelle ayaa si weyn uga hadlay arrintani waxayna qaarkood su'aal ka keeneen xilliga lagu su'aaliyay magacaabista guddigani maadaama aysan weli dhicin fatahaad halka kuwa kalena ay sheegeen in laga damacsan yahay arrintani mashruuc gaar ah sida ay hadalka u dhigeen yahuudda ayaa la kulmaysa cambaareyna xoogan oo kaga imaanaya caalamka kadib markii ay kordhisay tallaabooyinka waxhooshnimada ah ee ay ka geysanayso magaalada Qaza ee Falastiiniyiintu ay degan yihiin dadku waxay weli sii wadaan inay ka qaxaan wuqooyiga magaalada Qaza iyadoo reer Banu Israa'iilna ay xoojiyeen digniintooda ku aadan duulaanka dhulka oo ay ku galayaan wuqooyiga Qaza ururka caafimaadka adduunka ayaa sheegay Israa'iil inay ku qasabtay ilaa 2,000 oo bukaan aha oo dhaawacmay in si qasab ah looga saaro isbitaalada wuqooyiga Qaza tani oo ay ku tilmaameen nolol ama geeri 47 qoys oo tiradoodu ay dhan tahay 500 oo qof ayaan qofna ka nooleyn kuwaasoo duqeynta Israa'iil ay ka waddo Qaza ku dhintay waxaana laga saaray diiwaanka bulshada sida ay warisay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta
وسيرك أرمها دبادة إشينها وان ين أيا دلي أيها وقالك إزرائيل قزا إساقو كوسيفي يمدك بحسن باحد استفاعة وحونا كوبو ريي حكومة نانتانياهو إني جوجيسو عنقابت وذي جيركا إياي كوهيسو فلسطينيين تاكو السوغان دولك اللقودومي حماس أيا دنكي دا شاكتين عيدانك إزرائيل قصارة غارسي سيكا ديبا ويرا رقان تالاه وعي لبيك سدين قوبها أي كوبا ديهين عيدا مدى يهودا دوقيمها دنكا عركا إزرائيل أيا وحا أي كودي شاي وغيران لباكونا صدح بقول لباتان يساقال فلسطينيين مغالدا قصادنا عا إسرائيل تان إيا قميستي دمشا عصوب لمسو شيقين وحانا ترادا دمشا دا أي جوكتا كون إيا صدح بقول وقف إن كبادان كونتون فلسطينيين أو كنول ديان تقال بيدا إلا حيستوها يا إسرائيل أي حرتي سيدا أي كوارانتي وكالاد دورارك أي وافا أو فلسطين أي ليدا حي حماس أي شاكتيني آمين سنيهين روشكا دور مهيم أه أو حالا إنو كاقادان كروحي سيدا حدا تاغن إسرائيل يا حرتي ميل إلى أفر كيلومتر أما لبان عشان ميل أجرتا حدود وقوي دالك لبنان كدي مركي حسب الله هايشيغتي مسؤولية دا قانتال أي كوري داي طولة كتالة حدود وقوي إسرائيل حوييها رمها ديباد أمريكان كان توني بليكين أيا شيغي إنو كلان وحكو أولا وكلا يشي مغالا دا رياد حال سوغها بغرتوية دا محمد بن سلمان إساقو كلاها اللي دقال كوردي حيي إزرائيل يا حماس وسيركا رمها دبادة إيران حزين أمير أيا إزرائيل وقدي غي دول غرير وين أو أي لكل مكارتو هدي أي ورارادا قساسي ودو هالكا ورباعين تا أكسيوس أو سوحيغة تاي أي شاكتاي إن إيران أي قرامدا مدوباي لوداك تاي فرينا هدي دقال كغزاو سي سعودو إن أي كو قصبانان دونتو إن أي فرقلي سمايسو حادك الرفاه إسكو حيران مصر يا غزة أيا ولي حيران مناجرته وحقر قاره وحالكا سيكسو قد بكرا مرايكان كا أيا وصو بندق أيا موادرين تيساكو سوغان إسرائيل إيا قرابدو دا دو إن لغسو داد قرين كرا وقويقا بدا حانيفا كدبناه لغين دونو قبروس أفايانو هاللي سفارد دا مرايكان كا أيا سيداسي شغي إن عكالة دولة السعودة العربية إياها كيساي ودا هادل كي يحرير كي رسميقاه إياي لايالان لحايد إزرائيل حلي وصعودو دقال كاود لحي حماس إيا يهودا السعودة العربية وحايقو عانساتين إياها كيسو كدودستا حرير إياي لايالاتو إزرائيل وحينا كوور قليساي سراكيش مرايكان كا ولبادا دينا دحادين إياي سيدا وشيغاي سرقال لها اللي وكالة دا AFP سعودي عربية وليغين ما قونسان إزرائيل كمانا بيرين هشيسكي لبادي كونيا لباتانكي أمريكان كو دحدحادين يي إزرائيل درسكو دا خليجكا بحرين يي إماراتك عربتا يسودو كلا مروكو أي حرير رسمي يهلا سمي يي معمول كمدحوينها أمريكان كي جو بايدن أي بلهي لسودا في سيوي نقود دالا يي إن سعودي غاو قاتو طلابا مدا سلم مدا هسونا دوي يهودا ururka Hamas ayaa bayaan u soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Ismaaciil Haniya uu dalka Qatar kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Hussein Amir iyagoo ka wada hadlay weerarka ay ku qaadeen Israa'il sida lagu sheegay bayaanka labada dhinac waxay xaqiijiyeen inay si wadaayaan isbahaysiga si loo gaaro yoolalka ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta inti lagu guda jiray kulanka wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ayaa bogaadiyay weerarka uu ku tilmaamay guul taariikhiya isagoo xusay inuu dib u dhac weyn ku yahay mashruuciya Israa'il ka waday Falastiiniyiinta iyo gobolka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabadgelyo.